guddida qadaraasyada qaranka ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxay tartan ugu qabteen in ka badan 300 shirkadood kuwaasoo tartan ugu jira sida ay u dhisi lahaayeen jeelka weyn ee magaalada Gebil ee xarunta gobolka Gebil. Munaasabadan ay ku tartamayeen shirkadahan tirada badan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliland Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qadaraasyada ee Soomaaliland. Ugu horeyn waxaa madasha faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee guddiga qadaraasyada qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddigaasi. mooda buu qandaraaskan ujeedadiisu tahay baahinta qandaraaska dhismaha jeelka Gibiley 14 maalmood buu ka baxayay saxaafadda kala duwan iyo joornaalada kala duwan ee dalka. Marka tartamayaasha shirkadleyda ahna maanta oo santiya baynu halkan shaqadeeda ku bilownay, waraaqihiina ayaa marka hore iyo qiimaha soo qortay baa la sheegi doonaa. Dabeetana waxyaalo kale oo guddiga qandaraasyadu leedahay oo leysamada iyo waxyaalihii soo raacayay annagaa dib u eegi doona iyo qiimaha annagaa u eegayna. Maasha qiimaha iyo leysamada iyo waxyaalaha lagu tartamay shirkadda leeyahay halkan fadhida waxaan u ballan qaadaynaa inaan si transparentiya oo cadaalada aanu ugu shaqayn doono ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waad aragtaan inaan sistamkii aan wax fara badan aanu bedelay oo shirkad walbaaba qiimihii ay ku tartamaysay ay gacanta ku haysato. Nidaamkii hore aad baan wax uga bedelay. Nidaamkii hore oo ahaa in qiimaha shirkaddu soo qorato annagu aanu gacanta lagu qaban jiray oo uu noo dhixi jiray, taa waanu diidnay annagoo ka duulayna siyaasadda uu ku hoggaaminayo dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dalkan loo sinaado cadaaladna loo helo. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waad aragtaan idinkaa nooga markhaatiya inaanu si cadaalad aan u shaqaynayno. Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaanu yidhi arrinka waxaa mas-uul ka ah guddiga qandaraasyada qaranka inay u baahiyaan shirkadaha dhismaha ee dalka wixii qandaraasyo ka soo baxa dalka ee dhisma ah, taas oo ay ilaa hadda si wanaagsan guddiga qandaraasyada qaranku u wadaan, oo ah in la baahiyo iyo ciddii danaynaysa inay ka soo qayb gasho ee shirkadihii, isla markaana ay si garsoor ah oo Ilaahay hortii ah ciddii ku guulaysata ay u bixiyaan, taasoo guddiga qandaraaska qaranku ay si wanaagsan u wadaan, ciddii ku guulaysatana ay siiyaan. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.